waxaa toddobaadadii ugu dambeeyey deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag soo gaadhay dad xoolo dhaqato ka soo hayaamay abaarta ka dhacday deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada mudug ee dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana dadkaasi reer guuraaga oo soo gaadhay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Biqifuul iyo Xingalool darar weyne ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay bulshada deegaanadaasi. Waxaana kormeer dhandheen oo qiimeyna halkaasi ku soo maray wafdi ballaadhan oo hogaaminaya bare saab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladii qaar ka mid ah hay-adaha gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalo mahadcelin oo ku aadan bulshada gobolka halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadka reer guuraaga, kuwaas oo baaqna u soo jeediyey xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Dadkii ka soo hayaamay baanahay mudug xalay ayaan halkan soo gaarnay degmadan Fiqifuliye. Aad ayaan nalo kugu soo dhaweeyey. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanaynaa maamul iyo shacabba wixii maaragtay soo dhaweyntii hore nala dejiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo maaragtay hay-adaha kala duwan biyo iyo baagagii lagu dhaamin lahaa. Ilaa 700 kilomitir baan ka soo guuray. Waxaanu degnay Fiqifuliye, qolada Fiqifuliye waana soo dhaweysay. Soo dhaweyn ka bacdigeedna waxaanu ka sugaynaa ficilkii iyo waxqabadkii ay noo qaban lahaayeen baanu ka sugaynaa. Caafimaad baan u baahanna, dal shaan ka soo guur, xooluhu waa jiran yihiin, dadku waa jiran yahay, dunyadu waa jiran tahay. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka iyo qaar ka mid ah hay-adaha iyo weliba bare saab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo dhinaciisa baaq u soo jeediyey shacabka gobolka iyo guud ahaanba hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda. Ilaahay dadka isku eegaya, duruufaha waxa la rabaa in dadka lala xalilo, dadka Ilaahay dhibta uu idin dul keenay waxaad leeyahay la iska ilaaliyo, ha laga daayo cishiimada, ha laga daayo midabta koorka, wixii loo qaban karo ha loo qabto. Raas aad u xumadoonaya, qaar shubmayaan, qaar naqas ku hayo. Marka hadda waxaanu wadnay gargaarka dhawaynkii aanu sidnay, kuwii naqaska, kuwii shubanka, kuwii oofka, kuwii xumajabinta. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa reer Fiqifuliye siday u qaabileen dadka soo guurtada ah. Wixii mataqaanaa la qaban karana waa la qabanayaa, laakiin waxa loo baahan yahay wada shaqayn iyo warbixin iyo in lagu socdo. Xagga caafimaadka marka ka hadlo, anigu caafimaadkii ka mas-uula gobolka, halkan waxaanu ka furan xanaano caafimaad, waanu ka furan shaqaale caafimaadka, waa la dardaaranay, daweyn baan keenay, way wareegayaan, wax weeyaan timamka way wareegayaan, way tegayaan. Hadii la ka dhigo xanuunkii COVID-19 ahaa ayaa jira oo saf, macnaha saf mar ah. Waxaan codsanaynaa inaad istalaashaan oo dadka waaweyn wixii 18 jirka weyn hadii la ka dhigo inaad istalaashaan, tiimkana guryihiina ayuu ku imanayaa. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada oo dadka soo guurtada ah ay ka mahad sheegteen, si fiican ay u soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay waajib aad lahayd baad qabsateen. Raggayga halka marayana haddii xukuumad tahay iyo haddii hay-ad tahayba waxaan u soconnaa inaan ogaano idinla duruuftiinna iyo waxaad ku sugan tihiin iyo xaaladiina aanu ka war helno. Waxay tiraahdaa marka war la helo ayaa talo la helaa. War wax ka horreeya ma jiraan. Si wanaagsan baad u mahad sheegateen, si fiican baa laydiin dejiyey. Wixii dhibanna dib baanu isugu noqonaynaa maamul ahaan iyo hay-aduhuba. Wixii markaa laydinku gargaarayo oo laydinku gacan qabanayo waa laydin soo dhaweynayaa. Dalkiinni baad timaadeen. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga, Hon Cable TV ee gobolka Sanaag.